വാസ് ചാറ ഇതിനുള്ള പൊതുവെ എടുക്കാർ മവല കൈ വീ لا قوده من كاد لي وحوي قوده وحويان الحمد لله رب العالمين انه حرم سنه عقبتكم يا لها قار ما وقتيه قار مجوغي ما انت مجوغو تاعي كل جامعه وعكود جري كليه عفمان دكاتير بك سو بحدا كوي كسو بحي عمود ام بحر كيسك بحي waxay wax ka dhigaan imika ama ay wax qallina ka sameeyaan gobollo dalkeenna ka baxsan horumar badan baa runtii laga sameeyay xagga caafimaadka laakiin waa laga yaabaa inay wax badani inoo dhiman yihiin tusaale ahaan imika waxaa la soo qaaday meel walba caafimaadka baahidiisa waa la qabaa xoogaa loona habeen dhowito waa tiifiga ka daawanayo ka arkay gobollada bari markii imika laga hadlayo dhowr jeer baa lagu celceliyey yaan wax loo qaban aan ugu marihi ee waa bulshaan xil naga wada saaran yahay laakiin dhakhtar nin loo taagi waaye oo Hargeysa lagu qali kari waaye oo Hargeysa lagu daweyn kari waaye oo burco lagaga soo saaray buro caloosha ka baxday oo 20 kiiloya oo isagii naftiisii markii dambe hadlayo leh Hargeysaan tegey intaasoo cusbitaal baan maray waxba lagaga qaban kari waaye burca lagu qalay 12 saacadood iyo qalinka ninkaasi qaatay waxyaaba lagu farxa weeye Hargeysa habeen dhowita waxaan arkay nin kale oo buro ka soo baxday madaxa oo halkaa intee ka soo baxday madaxiisii leekaatay oo laftii jeedhay oo maskaxdii gaadhay lagaga soo saaray oo isaguna nin baabuur wada dadka baabuurta ka shaqeeya hadlayay sifihii loo qalay iyo sidii loo qalay intaba ka sheekeeyey caafimaadku dhinac marka laga fiiriyo waa laga yaabaa in qalabkan farsamada ama wax aragga habeen dhoweyto waxaa ii sheegayay nin baa ii sheegayay dhakhtar baa tegay wuxuu halka Hargeysa oo wadnaha qaabilsan wuu eegay buu yidhi wuu ii sheegay buu yidhi xidid ka mid ah inuu xidhan yahay oo wadnaha kuwan tagay yahay xidhan yahay Malaysia tegay buu dhakhtarkii Malaysia tegayna kii Hargeysa sidii uu ii sheegay uunbu isna ii sheegay buu qalabkii markaa lagu daweyn baanu kanahay nino laser bay markiiba xiidki yaray iga dhalaalay buu xinjirto qalas waan bogsaday buu horo kac way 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 ba marka runta laga hadlayo laga sameeyay caafimaad siiba gobollada qaar kuwa ugu waaweyn sidaan ilaano oo hospitalada private ku badan yihiin waxay la socdaan dhaqaalaha meesha kuwa private dhaqaalaha meesha la socdaan sida burco iyo Hargeysa oo kale iyo aad ba horo u kaceen xaggan cusbitaalada dadka marka laga hadlayana ama kuwan dowladdu gacanta ku haysana soomaalidu waxay tirani arigiisa baal ku jiro orod darana way leedahay mooyna ayaan darana lama yiraahdo ma filayo wax meel loo qaban lahaa in meel kale anigu waxaan ka mid ahay dadka caafimaadka u baahan gudan uu ku rafaadiyo waxaan iyada ku difaacayo ku ilaalinayana maaha wax kabada ku ilaalinaya waxa weeye laakiin anigu waxaan leeyahay wax xilka ka saara halka wixii dadaan aan leenahay la sii kordhiyo waa meeshiisa laakiin anigu su'aalan mar badan bay isweydiiyaa iyadoo dalka xin nagu la saaray meel aanan nacayn meel aanan jeclayn had iyo goor gobollo wax dalkeenna loo kala qaadaa gobollada galbeed iyo kuwa bari anigu iima muuqdo ma arko wax kuwa galbeedkana loo qabanayo kuwa barigana loo diidayo ma arkayo laakiin meelaha aanay gaarin in la kordhiyo oo sida caalimeysi imika uu ka hadlayo kale ee walaa ciidamaa degay oo kale in loo sameeyo way u baahan tahay wax loo kordhiyana way u baahan tahay umadihii yaan loo kordhin laakiin aan iska daynaya inaan iskala qaarin wax dad kala qaadina in aan ku wada dadaalno oo dadaalkoodana aan ka wada hadalno danteedana aan ka wada hadalno waxaan malaynaya mudan yar ee barya iyo berigi dhowti tegay sayla oo galbeedka maray oo ilaa lugahayo soo maray oo berbera ka tegay halka way ogyihiin waxay soo arkeen oo way ka warqabaan marka waxaan ku soo gabagabaynayaa wixii xukuumaddu gacanta ku haysana midda kale waxay soomaalidu tiraa tugba taagtiibu rugmadaa tugba taagtiibu rugmadaa baa leeyahay wax wadan oo badan wax laga yaabaa inaan la wada gaari karin oo la dabooli karin laakiin wixii dowladdu ay qaban karaysana si insaaf oo xaqa iyadoo gobolladii iyo degmooyinka ugu qabanaysa ha u qabataan lahay waa ugu shaqayso oo si cadaalada ha loogu qaybiyo oo meeshay meelba meeshay baahidu ku xun tahay ha la geeyo laakiin waxaan leeyahay barina way jirtaa baahidu hawasii badnaatay galbeedna way jirtaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu